السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هيا قري. هاي. أبلس كور. إلهي دي نمعدي ينبض ويا يعني. آه. هرت إلهي بعد ينبض نسي. وارهن. مركا أحمد وعيسو. ها. إن هذا هرت النبضو. ها. ها. نبضو. نبضو وقعمهن. نبضو. نبضو وقوشن. نبضو. نبضو وقرجن. هيا. ميل هدي جوكو هرا. آه. وجدد دوجو استاجو. جيجا دوغو استاغو جيجا دوغو استاغو ها انت لا غوسن مايو لا انت لا مغوست لا مغوستو جيرا غو دالينا تيسو لا انت لا سو غولي مايو لا انت غولي ميس ها هي سرادا غلي ميس وارن عرورتا دا اسكول غين كري ميس هداد شيخ مفتيات هاي عيد قود بدن كري ميس هداد برو سفيرت هاي جامعاد وخبا كبي دغي كري لا جيرجيدين كري ميس واي عيد ما كوي من ميس هداد مدحت هاي هداد مدحت عيدنا بحكمي كري ميس ادي يا هذا شعب تهينا ميلا تقل عصته هلي بميس سوق دحمر ميس هذا تقل عصته هاي اه ميلا تقل عصته ما جرتو هلي ميس برك السؤال شو حتى اللي سويدينا يا نبض نبض ما حت برك اللي سو ريسان يا الله هبلوا نبض ما شيكت ها ما نبض اللي سو اللي سو هذا نبض بطه وحا الله يسو هذا ها دي شيغه او قيمه بدل قفكو كورمي كره برك لا ور بالور دي وان نبض كلمه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وانا بتقلي كركاغ ها ها تو ودع ادي انا بتقلي كركاغ ها ها نعم marka nabadu waa nabadiin xid war waxayna sheegaysa nabadu inay tahay shayga kaliya nooluhu baahiyo ee aan dadko kaliya ba kuma eege ila quraanjada noolo oo dhami ba u baahan waa shay u baahan yahay waan gartay marka horta arinkaasi isla garanay nabada in aad er nabada ilaahay nagu gargaaray nabada gogosheen ah ee geeyigeena Soomaaliland galad ee buusiyay ah ha gobaada aan ku baraarnay tii gogoshayna ku ciifnay geeski soo gubanaysay ah war inaynu ka gadoono gurmano kala gaarno gacalka is dilaya gacalo soo ma haboona garweeyaan arrinkaas arrinkaas garweeyaan Soomaa ka garowna ka gurmano waliba ka gurmano ha waxa weeye guurtidi iyo waxa qoontii ugu cuslayd iyo culimadii dalka ayaa loo diray war waa loogi inaga waxa laynooga baahan yahay iskareebtaag hambalyeyn iyo in aan u wada feejigaano in aanu arabka wanaagsan naxligana ka reebna naxligana ka reebna naxli oo dhan aanu ka reebna waxa sheegnaa ha aanu arkada Soomaa agar baba saadaal xusii bilaaba hadaba niyo geeyay waan aanu arkada ha walaa guur waa laga gaaray guur waa laga gaaray kada ha walaa nabadeynaya ay kada ha aru way gartay way qaadayaan kada ha runta way u kala sheegayaan kada way hagaagaysaa ay kada hagaagaysaa ay kada hadaba dadkeen waxad moodaa in bustayr habay ciisaran yahay naam mil mil baad dhanka galaaba oo waramayo xitaa wuxuu ku oranaya ah socon mayso hagaagi miis daa suuqa ebeli hebel bal dire dadkeen inaan wanaag ku gubaabino waxa ka fiican laga eego miyana kula ahayn tii waa ma waa muhiim waa muhiim oo hambalyada la isgarab taago oo qodobka wanaagsan la soo jeediyo la taageero Soomaa ha ina mar saada laga bilaabo haddaynu ku bilaabo gagaha jeegaysan gurugiisa mid walba ku galeynaa ummadaynu wacay galeen ina mar ina mar wallahi odayaal ba soo socda assalamu alaykum عليكم السلام ورحمه الله وبركاته بلو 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 فاعولو هورتا نين غيال بدن جري باتا نعم وولي بكود عطايا غلكي قفورك وحا قونتا امدان كوغو ترينا نعم ما غلطتي نعم دي ماركا مانتا وحانو اسو سرعنا وحا ويهي وا ارين جيغو دميو باهنيا ها جيغا سومالي لا نعم جيغا نون كنولاي اي غولهي نبت سيي غوبادا اينو كفارنو awdan ay google-ne geeska soo gubanaysa soo in loo gurmado gacalka kala gaadno gurmanaama haboona way haboon tahay hadda waxa sheegaya colaadan soo afiyalatay ee halka elf way way haboon tahay gacanteeni midig gacanteeni aad bay haboon tahay laakiin waa soo noqnoqtayno soo noqnoqtay aniga raayigeyga hadii la waydiin laha waxaan oran lahaa nin allaniki qorisita ya bartiisa hal lagu dilo wadaamin qaran haydee kada kada أركد ده كده كده بس حكم ملتري أيوه حكم ملتري كي وين صنّق قرن قرن بين من هاي قف دنتو مبهن إني مكان قف دنتك أردينا قف دشمه يا قف دنتم الدوني إني هذا تاكر رتها سو ما لا قف دنتا ما ديرا مدو دشمه يعني ها مركا أنت تكلوا قرقا إن وابلو كتشي راي ها إني نسكرب تجنو أون هامبليينو أون كو أنك في عن تاجرنو
oo dadka kumaha sheegaya ee saadaalinaya inaanu war calooshaada wanaaj oo aqligaaga wanaaj oo carabkaaga wanaaj oo cindigaaga wanaaj oo kuwa loo garqaadayana inaanu warday garqaata soma haade nimay go'aanka wanaagsan ku taagan garqaata meedda go'aanka garqaata waa weey haboon tahay laakiin aniga hayn badu wajiseen imkana waa la qaatay soonalama haa waa la qaatay waa ay gelinta la marafid naxan wad la fidiin maray inuu maray talo tii saara naadda gabadhay wad dadku waa bay soo booqan jirtay imka doorkan gurigeedu ma bay iska fadhida salaamu alaykum nayaa allah alaykum assalaamu warahmatullahi wabarakatuh nayaa bal iyo wara khayriya nimka wara wallahi heer ki anabe nimcu ku jira daanigu halkaas un ba fadhiyaayo waxaan ku dhima kadan qalbiga ka xamanayay anigu tv gayga staan iska taawada hawayaankayga staan taawada waxa halay hawayaanki ay nisugayni sida ma soo galaya adduyada waana darkay nayaa shabeel maroodi kora italiyara Italiya halkaa tuurta intu iskaga taagi ayu xagaa looga dhici waa xagaa nooga dhici isna saas u buu dhay bam wuxuu ka qaadi bam waxba ka qaadi haye naya ana he iyo warurti yar heerki taway wanaagsan yahay anigu caruurti yar heerku ma ku mashquulsana wala dawada mashquulka hablo hayagi alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh wa ana biya sahara labadoodii wada socday wariyane wala ma tarno tibadana ruway ba wata aad yaad horta ninka ahmad u cays ismaha leelaba ko illa maanta aan salaalo waxba jira arin baan wadnaa hadii baan salaalo aan soo dhaafay anaba inshaalla khayr leh ta kalena ku darso de hablaha waxan ku ogey he iyagu wax arintay u kacaan ha markaa way ku guuleystaan oo lahay ku wanaagsan oo baabulkii ku wanaagsan oo guubaabadii ku wanaagsan oo kicintii ku wanaagsan oo dejintii ku wanaagsan ha waxaan markaati ka ahay bariga abaarihi gurmadka ugu culus iyaga laha dumar baasmiin oo lolihi in iyaga ololaha halkan iga dhig halkaaba ino dhigna wixii siyaasadii waxa halka iga dhig duufaanadii ku dhuftay galbeedka iyaga gurmadkii ugu cuslaa sameeyay dumarku intay raashin keenayaan intay raashin bixinayaan hilibkii cadka iyo caanaha iyo subaga buskudka iyo caanaha allah horta in ilaahay baa idanka iska leh cana biyo saharay horta guubaabada iyo ka qayb qaadashada iyo isgarabtaaga la-aantiin maba socdaba ma jirto maanta laakiin dhan baad moodaa inay bustayar qoyaneyd ka saaran yahay waa ko waxbaanu idku yar salugnayday maxaa nagu salugtay bal noo sheeg dee waxaan idku xaasa noo diri layde nabad ma wax ka wanaagsan oo la qabtaa garanaysa nabad soo gogasheenna maaha soo gurigeenna maaha soo gurigeenna maaha soo gacmaheenna maaha soo guluubada indhaheenna maaha dee haddaba waaye nabadda aan ku gamaanay waxa weeye waa tanoo in dhaweyd ayn cawda ayn gogolanaa geeska soo gubanaysay gacal baa isu juumay walaalaa iskumaaday gacmaheenni baa islaayay dee soo inaynu gurmano gidigeen u kacno gurmanaa ma haboona oo aynu guurtii iyo culus baa gashaye aynu isku garab taagno oo dhan xeerka ka qabana de waar anigay dhegayso waxaan kuu sheegayaa markii ay go'i weyday gartiina soo hakan weyday may fahantay dadkiina aan garan waayey ma garatay anigu waan ka go'ay arrinkaa waan ka gudbay ma garatay af soomaali gebigiisaba waan ka gudbay tv af soomaali ayaa ku hadlayana gebigiisaba waan iska day xawayaanka jalanka xawayaanka ayaa baryahaaba daawada wixii jalanka xawayaanka ila daawanayu baa gruubkayga ma daawanaysaan maroodiyadan iyo albaaxidan iyo yow gaali dee hayla markii balaayo un la sheegay dagaal un la sheegay yaakhi naftii maan la qabatay ilaahay meel laga cabsani horta waa garsada umaahe waa la dilay waan qabyaalad qoran markay ka dhammaan waayeen waa dhaawa way sii socdeen way ku duuleen de inaad la imayaydan lahay markaasaad ka goosatay inaadan walaal yaane de naga day anigu walaal xasaasiyad baaba igu kacda eh maxaad xanaabay war yaane horta lagu dagaal hadaan u maqalo labadayduma dabeecadneen sahra bal ilaahay markii halkaas baa lagu dhufay xidid baa go aniguna markaas baan qufac ku waalanay inaad wax berigii baan u xaqaaqo markaa inaad wax xanuunna weeye berigii inaad dagaaladaanu ka qaadnay dhammaanna maayana waa dikaarka inaad naga daayay
waxa weyn arinka cid kale ula tago anagu idin malihin guurtu noqdo garta qaada oo garti waa lagu jiraa idin malihin guurmada colka haystana idin malihin laakiin ina iskarab taagtaan oo baaq iyo guubaabada iyo wanaag ka sameeyaan ayaanu idin rabnaa war balde u sheego oo ku isku diraye adalada dhanxiir ka sheegaye garta la qaadi maayo iyo arin laga gaari maayo waxa la haa saaxiibka la tiin inaad ku tara arkadaaya arkadaaya dadka xibada inuu wax akhriya anaga qaar baan lagu oranayay macnaweyn wuxuu jeedaa in waxa jira imika arrinkii da guurti iyo odayaal iyo culimada dalka ugu cusleyd ba ku jira waxa jira dad imika dadkeeni kale la hurdaa mid baa hadlaya ama facebook ka hadlo ama youtube ka hadlo ama wax kale soo geliyo waxba laga gaari ma arintaas hagaagi meeso ma arabkuna waa de halis hadalka wanaagsan waa sadaqad bal inaad dadka fartaan in xagga wanaagsan aynu ka eegno oo aynu ka gorfayno arrinkaas waa sax waa sax hadaba bal annagana fikirkayaga bal naga yara dhegaysta haddii ilaahay qadaro waanu idinka sugi doonaay anagu waxaan ku soconaa cabdi maxamed magan haye gurigaas baynu isugu imanaynaa dhammaantiin halkaas aynu fikradiina haddii ilaahay qadaro dadyo baaq diraya baryahana baraystee arrinkaa ceelif weyn allah ayow bogsiintiisa allah ayow noo badbad aamin asalaamu calaykum asalaam waraxma asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu rabbul warama khayre cabdiyow ningeeda oo taariikh weyn garanaya oo guyaal soo jiray doora oo garyaqaanaan kugu aqaanay heedhadii haddii dad gacala oo isku gun isku geed isku gooba oo marnaba aan kala guurin yaa gadaafa ay ka dhacdo oo gabaska laysu afaysto oo ajalaana la gooyo oo gartoodu adkaato ooy goorba soo noqoto oo guurti aad noqoto oo gar arrinkaa ka garqaad lagu yidhaahdo sidee baad u goyn lahay horta gurayow amba qudhaydu garashaan kugu tumaayey haye nin halkara hawlkara oo halkara oo agtara oo fiican ayaan kugu tumaya ammaanna ilaahay baa iskale haddii se adigu macalinkaygina waan wada socona weliba haddii aad se i weydiisay bismillaahi raxmaan raxiim inta aan guntadaabaan dhexda gejin lahaayo geed weyn baan tegila haye keligii haye geygaa dadka jooga gidigood ma waceene in la dhagaagaala ku jiray gidigood ma waceene wax aqoon ma gurila guurila guurti baan xulila xulila ilaahay garanaysa arrinkaan gelilin haye gorfayn baan gelilay haye waan galaabixinlay haye saan baan gudbinla haye xantay soo gurilaaya haye xogta ayay soo gudbin lahayd haye koolabaad ma goli iyo geedkii baan iman lahay guddidii baa hadli lahay haye warkii baan guri laa haye anna gorfayn baan kala haadin garka miiqi lahaa waastaantii garyaqaanke haye halka ay ku go'do iyo galowdan taaban lahay haye marka ay gara cadaato ee gardarolana muuqdo go-aan yaa go-aan xoogan baan qaadan lahaayo de go-aankaan sari lahaba haye rag ninkii gardarola inta aan garbaduuban haye geed quraanjala saaraan ku garaacu lahaa haku dhabato ha cuntee haye ilaa uu ka garaabo oo uu gartiisana qaato waan ku gejin lahaaye maxaad uga goleeday allah garyaqaan waa geday ahayd waayo taladii geedka haddaba arrinkaa guurti baa ku maqan waa run ee gacalkan aan wada loole gacmaheenna bidix iyo midiga ee arrintoodu gunaadkoodu fogaaday ee guurtida aan u diray soo inana inaan gurmanoon geesaha iska taagnoon go-aankoodana raacnoon ku gudoomina ma oon dadka sii gubayana ka qabanna dee ha bacdaa
كنت ده زي جوان كي صار صارتو إن لو جرب استاجو صح الله يسلو قلادو كو كو إن متى كله إلى هاي حق رنسيو إيه جوان كان سقوي نابع صومها هرت إلى هاي حق هاي نجرسي كددو وان كوكر صون هاي إلى هاي كوي رنت جاله حق عادية الله كدقو إلى جو كوكر صون ها هذا الرنت هي ككبا إلى هاي ده كدقو قدر هو كله لماذا جسود إسحاق إلى هاي كوي قرقطة أرن كان هالك كوسو جبجلي الله كدقو جي جي نضتك كنول إلى هاي كوي وناجا غرفية إن حمانتا غرفيني الله هاي نقدر إن ده حيرو قرابي إن ده حيرو قرابي يكون الأرجل يا شيء ده جست حنون كتشلع عدا شيء كأنك تشوك سنة ها هاي لو كوا كان قبلنا فرينت فرينت هذا الكبر رجع فرينت أنا شو ذا إسجارسيني أنا واحد هاي هذا الكوناك سنة وصدق حقنا ولا سكرب تاجا نبضنا والله تشعل هذا ولادنا نعم حب علي نعم حب علي سلامة والسلام وكنت عجل عليه السلام سيد سوريين على مظو اللهم أنهما إنا نسألك أمن والإيمان والإيمان أمن جبهة خيبة دتيهم بالله نوح لنا هاي اللهم إنا نسألك بالأمن والإيمان صومها عليكم عليكم السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته مع دوما كان أنا صوم الرئي أنا لا صومه أرتى قوما بهر نوانو قبل قورها ناتي نانو choogney bala nala go'aan ka yagan naga degaysta soo daaya soo daaya
nadiyada ku dhaafiya adduun naba kala haybso dal yow naaray shaydaanko nabada daawayso nadiyada ku dhaafiya adduun naba kala haybso dal yow naaray shaydaanko dadyow nabaddu nuur kuu bixiyo waa nasri ilaahay waa nasri ilaahay kuwa aana faha goynin baa naaladeed hele naaladeed hele waxay diiqa naxariis u tahay duul nasteexa ahe nasteexa ahe farxad iyo nashaad ay helaan awlaad nabadeede awlaad nabadeede nasiib waxay u yeeshaan cilmiga inay naqaystaane naqaystaane qarannimo nalkii wada shidaa nabadda weeyaane nabarrada naxliga beere iyo nuxnuxdiya beenta ficilada nuxuusta caqliga naaqusaa jecele dadyow nabaddu waa qaali iyo noqo kuway deeqdo oo taladu ha ku naafacdee nabad islaam beegso dadyow naaska wada nuugay ee meel ku wada noolay nabad islaam beegso nala raaxa uma seexan karo nawda dirire